حكومة سوماليلان أي مركي وغوري سيشا عكا قاد إن أي آدو تنيني سوين دولاد مريكان كالاسيو بوغعادو كدغ مغالادة حياب تاكوتو لأي بربراسيا يستعمالان ديكد يقرون كديارادها أو كميدا كوا وغوبل رنجيسك أفريكا واركن أو لغو بيهي ورغيسك دا وول إستري جورنال هيا انتا سيكو دراي إن مدحوينها سوماليلان مو صبيح عبدي إساقو ومان كاكو هيا ولا عاد دولاد مريكان كو أي كاقبتو إسبلانان تديكي دا چينا وكفاي دي سندونو إشيس أي كولا غلانا دالكو دا ودن كامريكان كا مدحوينها سوماليلان مو صبيح عبدي هيا الله فلا يهينو سعودال كيسي وغور يهينتي وحلك هيا وقوتaga dalka mareykan sida uu hore u cadeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kaid Maxamuud ah halkaas uu kulan qaadan doono mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Washington berbera magala madaxda gobolka saaxil ee Soomaaliland ayaa ah marin biyood isku xidha badweynta Hindiya Canal Suez iyo badda Mediterranean-ka waxana intan dambe noqotay bogcada ay si weyn isha ugu wada hayaan dalalka horboda dunidu madaxweynuhu waxa uu si dhab ah u soo dhaweeyay ya joogitaanka Mareykanka iyo ilaalinta marin biyoodka sidaasi waxa wargeyska u sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Kaid Maxamuud wargeyskan ayaa warkiisa waxa uu sidoo kale ku sheegay in dawladda Mareykanka ay in badan xoog iyo xoolo ku bixinaysay sidii ay Soomaaliya ageeday isugu taag lahayd hase yeeshay marka waxa ka muuqda iyo jab maadaama ay in badan dib u dhacna arrimaha doorashooyinka sidoo kale ay hadhayeen dawladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaad siyaasi ah xasilooni la'aanta ka sii socota geeska Afrika iyo kororka tartanka caalamiga ee khayraadka iyo saameynta ayaa ka dhigaysa mid aad muhiim u ah in aan la shaqeyno saaxiibada isku fikirka ah ee gobolka sida Soomaaliland oo ay ka go'an tahay nabadda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada sidaasi waxa jiri xildhibaan James Reja oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka Dr. Ciise Kaid ayaa sidoo kale sheegay in aanay Soomaaliland marnaba u dabaranan doonin aqoonsi ay ka hesho dunida inteeda kale hase yeeshee iska wadan doonta u leeyda dhinaca kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay marnaba dhici doonin in la kala qaybiyo waxa ay ugu yeedhay dalka Soomaaliya waa arrin iska cad in aanay Soomaaliya marnaba aqbali doonin in la kala qaybiyo dalka sidaasi waxa jiray wasiirka xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo soo xiganay wargeyskani degada magaalada Berbera ayaa waxa hadda gacanta ku haysa shirkada DP Well oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta waxana wargeyska oo soo xiganay xukuumadda Soomaaliland u cadeeyay in shirkada DP Well saamigeed uu hadda yahay 156 halka Soomaaliland ay ka leedahay inta soo hadhay oo noqonaysa 153 muddo koob iyo 30 sano Soomaaliland oo ka go'day dalkii la isku oran jiray Soomaaliya oo ay la midowday sanadkii 1906kii waxa ay baaday goob iyo gucloorada labadaba ugu jirtay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah hase yeeshee ilaa imika ma jiro dal qura oo ku dhiriday arintaas in dhaweyd waxa ay qaaday talaabooyin u muuqda in ay wax iska bedelaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee aqoonsi raadinta waxana baarlamaanka Ingiriiska ay markii ugu horeysay dhawaan ku dhiriireen inay ka doodaan qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland